我要吃点小鸡，还要吃鸡里面三个。对，看哪个。走了，大饭饭。我来喂你。runtii kama na wada guun gaadhin sababta ka dambaysa xilligan weerarkan jamhuuriya ku dhacay runtii uma aragno qof ku dhaco xitaa la xidhayo waxa weeye weerar dhan oo ilaa institutionkii oo dhan iminka 1 hour wax ka badan ayaa shaqadiisii o dhan la joojiyey oo lasoo galay waxaan u arkaa inay tahay mid ku gafa xuquuqdii saxaafadda xorriyaddii ummaddan inay ku gaftaan marar hore runtii way dhacday laakiin qaladaadka dee waa la sixi jiray laakiin waxaad moodaa inuu yahay amar runtii ka weyn oo ina xusuusin karaa masalan waqtiyadii afweyne waxyaabihii dhici jiray oo guryaha dadka loogala soo bixi jiray runtii qofku dee dembi wuu geli karaa oo bini aadam baynu nahay laakiin waxa weeye habka lagu maamulayo ama habka loola tacaalaya waxa weeye masalan ninkii waa saxufi editor buu jirada u weyn dalkan uu ka yahay institution dhan buu leeyahay qof baxsanaya oo maganaysa la waayay runtii ma aha saacad walba uu joogay masalan kolka aad dib u eegto yeer maa jirtay shalay sida uu ii sheegay waqad yeer maaha oo xaalaaliyaha guud soo qoray oo ka hadlaysay mawduuc shalayta uu wargeyska uu daabacay runtii waxay ahayd inay saa kale waa mataqnay xaalaaliyaha guud oo markaa isagoo ka maqan baanu xoqeyntiisi iyo la kulanay waanan u sheegnay inaanu jamhuuri ahaan dee u nimid oo aan isaga weyne fariintii runtii waana u faray haddii qof xataa dembi hadduu dhaco ma aha dee criminal qofkii maganaysa dembi qof uu dilayay ama wax uu gacanta kula jiray waxa weeye kiiskiisu baadhis iyo wuxuu u baahan yahay sharciyad in lagu eego maraguma laha in qofkii la yidhaahdo waana baa lagu soo jira waa lagu xidhay imika waxaan u arkayna runtii inay tahay mid ku gafa xuquuqdii muwaadinka xuquuqdii xorriyaddii ummaddan intuba ay run ahaantii ay ku gaftahay shaqadaydiina disturban fara badan iyo qalqal gelin badan iyo baabuurta waa arkaysa baan u malaynaya iyo waxa meesha lasoo dhigay sio cadaawe uu meesha uu ku jiro daynimadaa shaqaynaya jooga wax kaloo joogaa meeshan run ahaantii ma jiro marka annagu run ahaantii waxaan u aragnaa qoraalka masalan laleeyahay ay siteen qoradan booliisku oo ah maganaysa maxkamadda gobolku ay soo saxeexday run ahaantii wax eedahoo cad oo ku taala ma jirto laakiin in la qabto guddoomiyaha maxkamadda gobolka hargeysa ayaa soo saxeexay saacadda waad arkaysaa waa 12 dheeraad saacadda lanoo yimi waxa weye maantao dhan uu shaqaynayay gelin hore iyo gelin dambe uu shaqaynayay ilaa saacaddaas in dee sidii qof tuugaho maganaysa lasoo qabanayo run ahaantii laga dhigo waxa weye waaba nu tagnay annagaaba diyaar u ah inaanu saacad kasta tagno wixii dawa ee dawna qabsiyo runtii allagu kama boodsanin laakiin waxaa nagu aragnaa inay tahay mijaxaabin rasmiya oo loo geysanayo haddii aan deg deg wax looga qabanno run ahaantii wax yeeli doonta xornimada iyo dimuqraadiyadda maanta somaalilan aan tigsanayso mar hadaanay qoraalkiin maxkamadda kamid aanay ku caddayn wax lagu eedaynaya runtii warka hore aan helay ee tafatiraha loo keenay warqadda loo keenay waxay sheegaysaa inay ku saabsanayd war uu shalay daabacay wargeyska jamhuuriya oo ahaa mowqifka xukuumadda somaliland ayaa ka dabacsan ama waa la fahmi karaa waxaa ka fog labada xisbi ee mucaaradka mawduuca ku saabsanaa oo nin reporter wariyihii uu kasoo diray run ahaantii nairobi oo uu sheegayo in ay kala fog yihiin masalan ama xisbiyada mucaaradka qaarkood khaasatan kulmiya ay sii tilmaamayaan
in fikirka ay ka qabaan maalan xuseen caydiid iyo cabdilaahi yuusuf iyo qolyahaas ma garanaysa fikradihii wuxuu soo gudbiyey masalan xuseen caydiid oo kale cabdilaahi yuusuf oo kale fikradaha ay somalilan runtii ay ka qabaan waraysula yeeshay nairobi kula yeeshay isaga siiyeen bu ayuu ahaa marka waxa weeye run ahaantii waxaan dee u aragnaa inaanay ahayn mid dee waxyeelayn isa somalilan lama ahayn mid dhibaato kale sheegaysan run ahaantii ma ahayn laakiin waxa weeye waa dee arrin uun ujeedo leh baan anu arka